oo golaha <muchas> uga warbixiyey amniga guud ee qaranka iyo tanma daqadda geeska afrika wuxuu golahu si qotodheer uga dooday u diyaargarowga doorashooyinka qorshaysan saddex iyo tobanka bisha nofembar ee sanadka aba kun yo afaryo aaaaiyo sidii xukuumadda iyo xisbiga kulmiya mar saddexaad u hanan lahaayeen hogaaminta dalka jamhuuriyadda somalilan iyadoo golahu ugu baaqay shacbiga jamhuuriyadda somalilan inay u diyaargaroobaan doorashooyinka ololahana ay ku galaan turxaanla-aan iyo walaalnimo iyo iyadoo gacmaha lays haysto ugu dambeyn golaha wasiirada ee jamhuuriyadda somalilan waxa uu shacbiga somalilan ugu baaqay inay ndhadheeraada u yeeshaan cadowga jamhuuriyadda somalilan ee doonaya inay weeqaan jiritaanka qarannimada kana xun in qarankani gaaro himiladiisa ah inuu ka mid noqdo beesha caalamka ee la aqoonsan yahay laamaha amnigana waxay ku wargeliyeen n ciddii ay uga shakiyaan inay liddi kor yihiin amniga dalka iyo doorashooyinka inay tallaabo adag ka qaadaan sidoo kale waxaa la farayaa ayaa shirkan golaha wasiirada lagu yidhi in ciidamada kala duwan ee dalku ay xoojiyaan amniga dalka jamhuuriyadda somalilan muddada lagu jiro doorashooyinka iyo diyaargarowgoodaba